kan oo 24 saac ay u dambeeyay si weyn uga daayay magaalada Kismaayo ayaa waxa markaa ku diirsaday dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda iyadana sidoo kale saameen xoogan uu ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Kismaayo ku dhaqan waxaana gabi ahaanba xirmay wadooyinka halbowlaha oo isu socodka gaadiidka iyo dadka rayidka ah iyadoo indhahaagu ay qabanayaan gaadiid aad u fara badan oo markaa ku dhex qalimay biyaha dhexdooda iyo sidoo kale dadku aan awoodin in biyaha ay ka tallaabaan haddaba iyada roobkaasi ay si weyn uga da'ayeen 24 saac ee ugu dambeeyay magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ayaa arrintan waxa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo madaxweyne ku xigeen koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo guddi gaar ah u magacaabay sidii wax loogu qaban lahaa loona furi lahaa wadooyinka biyaha ay xireen iyo sidoo kale sidii loo samato bixin lahaa dadka saameynta ay ku yeesheen ee danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo guddiga madaxweyne ku xigeenka uu magacaabay ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen inta badan goobaha ay xireen wadooyin mas-uuliyiinta ama guddigan uu magacaabay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ku tagay inta badan goobaha ay xireen biyaha roobka iyagoona markaa indhindheenayay sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo sidoo kale waxaa barbar socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka fulinayeen inta badan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda haddaba waa kan madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay saameynta roobka ka daayay magaalada Kismaayo 24 saac ee ugu dambeeyay sida arkiseen maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland waxay isugu yimaadeen shir aan caadi ahayn oo lagu qabtay halkan daawad shirkaas waa jandihiisa ahayd laba qodob qodobka koowaad oo ah dhibaatooyinka ka dhashay roobabka iyo fatahaadda gubiga Jubba oo maalinba maalinta ka dambeysay isa sii tarayay iyo ugu dambeyn kuwii xalay magaaladan Kismaayo si xoog leh inta ugu daayay dad fara badan oo danyar ah ku barakaceen hantidoodii ku burburtay ilaa haddana lasoo sheegay ilaa 4 qof oo dhimashaa inay jiraan bal sidii loola tacaali lahaa qodob buu ahaa waxaa marka shirka ka soo baxay in la qabto guddi sagaal xubnood ah oo loo bixiyey guddiga gurmadka dhibaatooyinka ka dhashay roobabka iyo daadadka wabiga Jubba guddigaas oo shirkooda koowaad ba hadda galay loona diray bal inay qiimeeyaan xaaladda dhibaatada baaxadda roobabka ay dhaliyeen intay la eg tahay hadday noqon lahayd magaalada Kismaayo iyo hadday noqon lahayd dhammaan deegaanada wabiga uu mara Jubba laga soo bilaabo dhinaca ugu dambeeya ee doolow ilaa iyo goobweyn oo aan la soconnay in gubiga uu dalagii beerahana dhibaato weyn u geystay matooradina uu qaaday beeraleydiina waxyaalo fara badan ka soo gaartay haddana ay biyihiiba sii socdaan bal inta annaga awoodayada dowlad goboleed ahaan aan ka qaban karno annaga iyo shacabka oo iskaashanayna inta badan marka ay roobka ka da'aan magaalada Kismaayo waxaa xirma wadooyinka muhiimka iyadoona gabi ahaanba ay xirmeen tuubooyinkii ay mari jireen biyahaasi tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliyana ma jirin cid dayactir ku sameysay.